بسم الله الرحمن الرحيم. ما هتصير تقدوا مية قدقة مالية وكما هتسيني هاي قدقة ميزانية مالية يقر شاينتا قاد بكم هتسيني شغلة في عنا أي سوقفتين رنتي وسودة دالين أنت يا رأي هرتينا أنا يصير دم يستران أيام إلهي ورتشينا يا وحنا ربع أنا عن مركو هرش يا قهرتو جدجو يسقو وحمسو ألفو ستيك هولدرز باتشرا أو أي حكومة دا وزارة دو كو كتهاي يضط كله وبرشدة كترسن أو درينا يا شرع يا سي أما النفط ودا ثابنا يو أما جناح سو ودا ثابنا يو أما الحرية ودا ثابنا يو guddiga u qaabilsan baarlamaanka shaqadaas waajibka saaran waxa weeye inuu stakeholderskii kala soo wareesto oo uu yiraahdo maxay idin kale idin la tahay maadaama sharci gale uu idinka idin saameynayo boqolka sano soo socda afkaarta ay ka soo helaan iyo afkaarta ay la talin sharci ku helaan ayay sharciga ku toosiyaan horta iyagu wax ma soo alifi karaan sababtoo ah waa xilibaana caadi ah weeye oo bulshada u dhaxeeya xukuumadda wixii ay keentayna iskama tuuri karaan bulshada kale saameynayso waxa ay keeneenna ma neglect garayn karaan marka horta in guddiyada awood loo siiyo inay bulshada la tashadaan oo ay dhageysi dadweyne sameeyaan ayaa aad muhiim u ah haddii kale dee 12 qof oo villa hargeysa fadhiya wuxuu kuma soo degayaan qodobka lixaad faqraddiisa koowaad S xukuumaddu sibay ku keentay gudduguna waa bedeleen horta guddigu sababtay u bedeleen waa anaga nabaran sababta oo ah dee in oo xafiiskii hanti dhowrka uu kharashkii oon bixin uu hubin iyo ku yeesho waxa weeye hadhowtana uu asagii orod gareeyo sababta ay iyagu ugu soo dareen ma raba inaan jaj gareeyo sababtoo ah ma ogidde ma garanayo haddii aysan jirin sabab ay nagu qancin karaan oo ay ugu soo dareen walaalayaalo meeshiisa ku daaya meel buu lahaaye ku daaya arrinkaas waxa weeye waa hoostan ka xariiqayaa qodobkii ahaa guddiga oo xilka qaadistiisa soo dhageysanaya xubnaha ay ku soo bedeleen waa ku saxsan yihiin sababta oo ah dee xubno markaas la rabo in xilka laga qaado magaalada laga keero oo ay u fariistaan oo ay yiraahdaan alla inay xilka ha laga qaado dhib bay leedahay laakiinse hadduu qofku uu predetermined ahaa oo uu qof horay u sii joogay ahaa qofka madaxda markaa rabo inuu hanti dhowraha ciqaabo awood uma yeelanayo inuu asagu markaas uu dee soo magacaabo qof jiray weeye oo soomaaliyeed oo xil hayay oo xil u dhaartay hadduu asagu uu intuu xoogaha qaato uu qofkaas dilayo asaga iyo aakhiradiisa u taala laakiinse markaas looma soo xulin inuu qabto shaqada awal waxaa ku qornayd saddex qof oo karakteristikaas leh ayaa markaa loo soo xulaya taas waa ku mahadsan yihiin laakiinse hal qodob ayaa meesha ku jirta guddi marka la saaro guddigaasi recommendations buu leeyahay recommendationskiisa xaguu geynayaa mallaantii fulinta ayuu ku celinayaa guddigu waa soo baaray waxa weeye qofkii ama yacni inuusan waxba galabsan ayuu soo saaray ama wuxuu soo saaray qofkii inuu awooddiisa ku takrifalay inuu xulqudasho la'aan sameeyey inuu khalad inuu dembi galay waxbuu soo saaray anu waxaan qabaa sourskii yacni origin iyo waxaa jirta qofka yacni meeluu ka soo aasaasmo iyo meeluu ku dhammaado sourskiisu iyo cidda accountable-ka u ah ee la xisaabtankiisa leh hadday baarlamaanka tahay waa in baarlamaanka la hor keenaa recommendationskii markaas la yidhaahdaa waa ogolaanay haddii kale dhowr qof oo inta meel lagu xereeyo walaalayaal waa naqaanaa dunida saddexaad baan joognaa afrikaanu joognaa dadka masaakiinta ah waa dad iska xaalkooda uu ilaahay og yahay waxa weeye madaxdaasay ka heebaysanayaanoo qofkaas markaasay birta saarayaan laakiinse annagoo dhan aanu la qaybsanna dembiga waxa weeye bal hal la keena halkan
baarlamaanka inta la keeno qofkaas aan isku raacno in la dilo laakiin dhowr qof baa waxa weeye yaanan arintaa lagu dhibin shakhsiyaadkaas shakhsiyaadkaasi ha soo fiiriyaan ha ka soo taxadaraan ha soo baaraan ayagoo report wada ya golaha ha keenaan kadibna goluhu waa ogolaanay hadho intaasan ku soo darayaa qofku siduu ku yimid ha ku baxo haddii kalena marka hore uu baarlamaan uu isku ansixinayo faraha ka qaada isku daaya ayada iyo xukuumadda keensatay haddii se aan anagu ansixinay walaalayaal oo anagu cod u qaadin qofkaasi meesha kama baxayo taas niyadda hal la gashto guddiyo arintaas waa idin farnaayo ku soo dara sharciyo idinku bahalka ma iska samaysanaysaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees